run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u muhiim ah oo taabanaysa dhowr waji. Wajiga koowaad waxay taabanaysaa waxa loo yaqaan food security ama in la helo cunto bilaadanku helo. Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha bilaadanku u baahan yahay ama nool oo dhan, taasoo innaga ka Soomaalilaan ahaan aynu baahi weyn u qabnay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Bordering Mills u bareedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturing-ka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaan sidoo kale aan halkan ka caddaynayaa National Group of Company oo CEO-gii Maxamed Xuseen Axmed oo magaca caanka noqday ee barakoobay ee Indho birta loo yaqaano, magaca shirkaduna brandkeegu maanta magacaas u noqday. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacity-gii, aqoontii, iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbino inaanu siino dab ku filan ama layr ku filan shirkadda, sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan. Waxaan sidoo kale wax yar idinka taabsiinayaa intiina badan waa taqaanaan supermarket-yada shidaalka aad baad u aragteen taraagyada ay shirkaddu leedahay. Shirkadda waxaa la aasaasay 1919-kii. Waxaa aasaasay CEO-ga shirkadda Maxamed Xuseen Axmed. Waqtigaas muddo dheer baa ka soo wareegay. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, waa entrepreneur, waa nin ka soo bilaabay scratch, ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa. Xaaliyan shirkaddu tiro aad iyo aad u badan oo shaqaala ah oo weli u badan aqoonyahanno ayay maanta shirkaddu shaqaalaysay. Waxay sidoo kale soo kordhisay shirkaddu adeegyo kala duwan oo tayo leh. Mishinka iyo fiishinka shirkadda waxaa ka mid ah inay waddanka wax kastoo ay qabanayso afarta qaybeed oo guddoomiyuhu ka hadlay ee ah qaybta cuntada, qaybta energy-ga shidaalka iyo korontada, iyo qaybta real estate-kaba. Waxaa shirkadda ka go'an oo standard-keegu yahay in ay keento waddanka quality kasta oo acceptable oo la aqbali karo, annagoo tix raacayna standard-rada East Africa. Hadday noqoto cuntooyinka aanu keenayno shirkaddu waa cuntooyin waafaqsan standard-rada caalamiga ah iyo khaasatan standard-rada East Africa. Waxay shirkaddu xaaliyan ku leedahay baraanjyo kala duwan geeska Afrika, Addis Ababa, Soomaaliya lafteeda, Somaliland oo qaybo kala duwana, Boore marka soo bilow ilaa ku dhamme Burco iyo wixii ka shisheeya way gaadhaa shirkaddu. Waxay shirkaddu sidoo kale ay imika caan ku tahay oo ay entrepreneur ku tahay ku hoggaaminaysa qaybaha supermarket-yada oo runtii si aan sheegay quality cunto aad iyo aad u tayo sareysa iyo service aad u sareeya oo aanu mar walba aanu kor u qaadno aqoonna ku dhisno. Xaaliyan capacity-ga u leedahay shirkaddu inay bixiso layr macquula waa mid runtii aad iyo aad u sareeya. Xaaliyan layrkaygu aad buu ugu filan yahay. Welibana waxaanu sidaa guddoomiyuhu sheegay aanu samayn doonaa tamarta green energy-ga ee solar-ka xarunta weyn ee iyaduna power station-ka laga dhisi doono, dalolda laga dhisi doono. Shirkaddu waxay leedahay oo ay wakiil u tahay shirkada caalamiga oo ilaa South Africa, ilaa muxuu ahaa Dubai, Turkiga, Ingiriiska. Shirkada badan bay imikaba u tahay distributor oo ay geeska Afrika ay alaabteeda iyagoo mataliya shirkadahaas ay u maaragtay qaybiyaan. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay tahay awood ay u leedahay in ay distribution fiican bixiso, waxay awood u leedahay in layr jaban ay bixiso. Waxaan sidoo kale halkan opportunity-ga ka qaadanayaa aan uga faa'iideynayaa siday biilka ka dareemeen macaamiishayadu in qiimihii layrka aanu xaaliyan ku dhufanay 0.5. waxaa sidoo kale xusudi mudan shirkaddu consumption-ka qofku isticmaalo ayay ku dhufatay. Iibkii ugu hooseeyay aanu aragnay wuxuu ahaa 8.5. marka waxaan leeyahay congratulation iyo hambalyo dadkii macaamiisha noo ahaa. Waxaan leeyahay dadka cusubna nagu soo biira waxaad naga heli doontaan adeeg qiimo leh oo tayo leh oo raali gelina insha Allah.